maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladaha Soomaaliland ka taageera dhinaca doorashooyinku ay inay dhaqaalihii doorashadaasi ay ku bixin jireen diideen, waxaana dowladahaasi ku sababaynayaan arrintaasi ayaa la yidhi doorashadii Soomaaliland oo wakhtigii rasmiga ahayd ee ay dhici lahayd dib uga dhacday. Wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliland Doktor Sacad Cali Shire oo arrintaasi warfidiyeenku wax ka weydiiyeen waxa uu ku jawaabay: horta qorsheheennu waa kii ahaa in la galo doorashada madaxweynaha bisha March. Abaaraha culus ee nagu yimi aawadeed waa tii dub loo dhigay. Saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo guddida doorashooyinku waa kuwa isla qaateen. Marka iyagu ay maalin soo jeediyeen, go'aanka maalinta la gelayo waxay iskale guurtida iskale, laakiin way soo jeedinun iyagu ay soo jeediyeen. Marka horta waxaan ka sugaynaa muddada iyadoo go'aan oo rasmi ah, waxaan ka sugaynaa horta guurtida, weli arrinkaa weli lama goynin. Duruuf baana keentay. Waxa qarsoodiya maaha in iyagu ay jeclaayeen in xilligeeda la qabto doorashada, haddii dub loo dhigayana wax yarun dub loo dhigo. Innaka laftigeenu saasaynu jeclayn. Maaha doorashadeena in dub loo dhigo, laakiin dee duruuftaa keentay, waana nuu sharaxnay. mar kalena waynu sharxi doonaa insha allah biidni illaahi alkariim. Anigu runtii ma arag meel yahdan waxbaanu idin kaga qaadaynaa amba idin kaga goynaynaa, laakiin waxa waxaan doonaa wada hadal in laga galo heshiiskii hore ku saabsanaa khaasatan arrinka sanduuqa, kaasuna dee arrin xun maya wey. Waxaanu wada mufaawad aynu ka wada geli doonaa haddii mataqaanaa aynoo suurto geli lahayd inaynu horu u qabsanno doorashada. Waynu u qabsan lahayn, laakiin duruuftun baa keentay istaacnin bay runtii loo baahan yahay. Wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliland Doktor Sacad Cali Shire oo la weydiiyey bal in wax saameyna wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya uu ku yeelan doono iyo weliba rajada ay ka qabaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, waxa uu arrintaasina wasiirku ka yidhi sida tan: waa runta ilaa 2012 wadahadallada inoo socday ilaa 8 jeer baynu saaragnay. Wax weyn oo nuxur oo la taaban karo ka soo baxay weli wadahadallada ma jiraan. Waxaanan runtii aanu eeda saaraynaa cagajiid ka yimi dhinaca kale, iminka madaxweyne cusub baa yimi. Waxaan ku rajo weynahay in si mataqaanaa rasmi ah dub loogu bilaabo wadahadalladii, daacadna ay ka noqdaan si himiladii laga lahay natiijadii mataqaanaa aynu ka filayna looga gaadho. Dhanka kale, wasiirka oo la weydiiyey bal in dalka Soomaaliya iyo weliba Soomaaliland si toosa u wada hadlaan waxaa ku jaban, waxa uu ku jawaabay: wadahadalka innaka iyo Soomaaliya arrin daakhiliya maaha, waa laba waddan baynu kala nahay, waa arrin international ah. Halkana ku wada kulmi mayno, innakoo isu gaarna wada kulmi mayno. Wuxuu noqonayaa arrin laynagu dhexdhexaadiyo. Marka horeba saasuu ku bilowday, siduu ku bilowday waynu ku socdo. Haddii aanay sidaa ahayn, innaku da markaa wadahadalkaa way iska joojinay. Batri Kostar Maxamuud, Talafiishaka Caalamiga Star, Hargeysa.